magacaygu waa xamse axmed maawe magacaygu waa hibe maxamuud maxamed magacaygu waa cabdikariin cismaan axmed magacaygu waxa la yidhaahdaa ciise axmed maxamed magacaygu waa cabdiraxmaan cabdillaahi cabdiraxmaan magacaygu waa khaalid cabdillaahi maxamuud waxaan ka baxay kuliyadda development management ama horumarinta maamulka iyo maaraynta waxyaabaha ay CSI kaga duwan tahay jaamacadaha kale waxa weeye academiga ama programka kuliyadda jaamacadda lagu dhigtay horta aad buu advance u yahay aadna waa u wanaagsan yahay in aanu systemkan ku eegano annagoo guryahayga joognay imtixaanka jaamacaddu waxay kaga duwan tahay jaamacadaha kale shuruudadeedu way ka adag yihiin jaamacadaha kale xagga la dhaqanka iyo la xisaabtanka ardayda taasina waa ta kor u qaaday tayada jaamacadda maamacadka shaqaalaha dawladdu wuxuu kaga duwanyahay jaamacadaha kale runtii dhinaca managementka ama systemka uu ku dhisan yahay managementka hadday noqonayso levelka u sarreeya ilaa levelka u hooseeya runtii waa qaab isku xidhan runtii waa jaamacad bil waloo soo gashaba waa ardaygu u taagiya imtixaan ruliska iyo waxa ay dhigtaan CSI inaanay bedelin oo magacaygu waa maxamed xasan maxamuud maacadka tababarka shaqaalaha dawladda CSI somaliland waxaan halkan uga bishaaraynaynaa dhammaan ummadda somaliland gaar ahaana kuwa ku nool caasimada hargeysiga nawaaxigeeda in maacadka tababarka shaqaalaha dawladda CSI hadda ka hor lagu yaqaanay inuu bixin jiray maadooyin kala ah accounting public administration development management iyo urban management oo dhammaantood bixi jiray gelinka danbe afarta galabnimo wixii loo gaadho inuu hadda soo kordhiyey maadooyin kale oo gelinka hore bixi doona islamarkaana talagalku uu yahay inay ka faa'iidaystaan dadka private sectorka ku jira laftoodu aanay noqonin mid public sectorka keliya uuna ka faa'iidaysto maadooyinkaan soo kordhinay waxaa ka mid a political science and international relations iyo human resource management kuwa kale oo aanu habeenkii dhigi jirnayna waxaan bilaabi doonaa gelinka hore iyagana oo public administration development management iyo accounting and finance marka shantaa maado waxay bixi doonaan gelinka hore insha allah subaxdii waxaa intaa noo raaca iyadana aan ugu bishaaraynaynaa dhammaan ummadda reer somaliland iyo kuwa hargeysa iyo nawaaxigeedaba degan inaanu iyadana bilaabi doono aanu soo kordhinay masterkii labaad oo aan la kaashanayna jaamacadda jigjiga islamarkaana uu yahay masterkaas uu noqon doono masters in accounting and finance admissionku wuxuu bilaabmi doonaa 18-ka bishan aynu ku jirnay september waxaanu socon doonaa ilaa oktoobar 6-deeda asalaamu calaykum